kusoo dhawaada warka habeenimo macallinsinimo iyo fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe saar gombel ku furada wararkii ugu dambeeyay waa habeen isniin ay soo galayso qodobba xasaasiga ay noo soo socdo fadlan nala joog madasha xisbiyada qaran oo shan arrin ka dalbaday dowladda federaalka soomaaliya kadib hadalkii ra-iisul wasaare qayre islamarkaasina si weyn u faahfaahiyay qaabka doorashada ay noqonayso islamarkaasina dowladda ku amray in ay soo dedejiso xilliga doorashada la qabanayo si toosna u shaaciso madasha xisbiyada qaran ayaa war saxaafadeed ay soo saartay kusoo dhaweysay hadalkii ra-iisul wasaare qayre ee ahaa inay ka go-an tahay qabashada doorashada waqtigeeda ku dhacday islamarkaasina aad u bogaadiyeen sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal ku sheegay in mar kasta ay dowladda federaalka ugu baaqayso qabashada doorasho loo dhan yahay islamarkaasina waqtigeeda ku dhacdo haddaba si loo fuliyo waajibaadka dastuuriga ah waxay madashu xisbiyada qaran dhiiragelinaysaa in dowladda ka dhabayso hadalkaasi ayna aqbasho qabashada shir deg deg ahay oo ay isugu yimaadaan saamilayda siyaasadeed si loo dhaqangeliyo xeerka iyo sharciyada baarlamaanka ansixiyey looguna heshiiyo jadwalka iyo nooca doorasho ee dalku aadayo ayaa lagu yiri qoraalka islamarkaasina aad loo doonayo inay shaaciyaan dowladda ayaa la rumaysan yahay inay aqbali doonin shirka ay ku baaqday xisbiga madasha qaran sida ay xubno ku dhow filla soomaaliya u sheegeen warbaahinta calansida media qoraalka madasha ayaa intaasi kusii daraya si loogu fogaado tabashooyinka siyaasadeed ee hor leh oo curyaamin kara geedi socodka nabadaynta dalka waxaana madasha xisbiga qaran ay soo bandhigeen mabaadi'da lama daabtaanka ah ee ay tahay in lagu saleeyo doorashooyinka 2020-2021 ilaa shan qodob ayay xisbiga madasha qaran ku tilmaameen inay saldhig u noqon karaan nabadda iyo dowladnimada waarta oo ka hirgasha dalka waxayna qodobadaasi kala yihiin lambar kow waqtiga doorashooyinka doorashada waa inay ku dhacdaa waqtigii ay muddaysneed kaaso oo ku suntan dhammaadka muddaxileedka golayaasha iyo hoggaanka dastuuriga ah ee dalka waa in laga fogaadaa marmarsiyo kasta oo keeni karta dib u dhac ama muddo kororsi islamarkaasina taasi amarnaba la aqbalaynin laba doorashada heshiis lagu yahay maadaama uu maamulka talada dalka hayo ka gaabiyey howlihii saldhigga u ahaa doorasho qof iyo cod ahay oo si xor ahi u qabsoonta islamarkaasina uu muddaxileedkeedu gaabsi yahay waxaa lagama maarmaan ahay in ansaamilayda siyaasadeed ay heshiis loo dhan yahay ka gaaraan hannaanka doorashada sidii horeyba loo samayn jiray ka qaybgalka xisbiyada xisbiga siyaasadda waxay ka mid yihiin tiirarka ay ku taagan tahay doorasho kasta oo dimuqraadi ah waxaana waajib ahay inay ka qayb qaataan doorashada qaran ee 2020-2021 xisbiyada qaran ee la diiwaan geliyey waxay maskax iyo maalba geliyeen sidii loogu guuri lahaa hannaanka 4.5 hoggaanka dalka uu ku imaan lahaa rabitaanka dadweynaha sida awgeed xisbiga madasha qaran waxay ugu baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyadu inay ogolaadaan in xisbiyada ka howlgala deegaanadooda xafiisyadana ay ka furtaan deegaanadaasi afar doorasho dalka oo dhan ka dhacdaa inkastoo dalkeenna ay ka jiraan duruufo adag oo amni iyo kuwa siyaasadeedba haddana waa lagama maarmaan in doorashadu ay ku dhacdo waqtigeedii dalka oo dhan si isku mid ahi cadaalad ee ku salaysan tahay qodobka shanaad gobolka banaadir wuxuu ka mid yahay 18 gobol ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuuna gobollada kala dheer yahay in dadka deggan ay bixiyaan 100% dakhliga ay ku shaqayso dowladda federaalka soomaaliya sidaas daraaddeedna gobolka banaadir wuxuu xaq u leeyahay inuu matalaad siyaasadeed ku dhex lahaado golayaasha sharci dejinta dalka sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay in sida gobollada gale ee u yeesho maamul ay dadkiisa si toos ahay u soo doortaan si ay ula xisaabtamaan islamarkaasina taasi oo ah in dowladda federaalka soomaaliya lagu amrayo in maamul gooniya loo sameeyo gobolka banaadir dhinaca kale dowladda soomaaliya oo laba magaalo gaarsiisay qalab looga hortago cudurka caabuqa 19 mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta qalab caafimaad iyo daawooyin gaarsiisay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug iyo magaalada afmadow ee jubbaland si sare loogu soo qaado dadaalada la tacaalida caabuqa 19 oo fara ba-an ku haya adduunka intiisa gala gaar ahaan soomaaliya qalabka caafimaadka ee la gaarsiiyey magaalada gaalkacyo ayaa lagu wareejiyey mas-uuliyiin ka socotay puntland iyo galmudug ayaa qayb ka ahaa dadaalada dowladda federaalka soomaaliya ay waddo ee ka hortaga iyo xakamaynta faafinta cudurka caabuqa 19 iyo dhibaatada ba-an ku haya dad ku nool magaalada gaalkacyo labadeeda dhinac ayaa laga soo qaaday dhacaano shaybaadka qaran oo lagu marsiiyey baaritaan dhanka caabuqa 19 mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta safka hore uga jira la tacaalida xanuunka caabuqa 19 ayaa sidoo kale tababar siiyey dhakhaatiirta ka shaqaynayay ka hortaga caabuqa 19 ee ku sugan magaalada labada dhinac ee galmudug iyo puntland mas-uuliyiin kale oo sidoo kale ka socday wasaaradda caafimaadka oo qarab iyo daawo geeyey magaalada afmadow
ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhacaana ka soo qaaday qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada si ayna baaritaano loogu marsiiyo shaybaarka qaranka, isla markaasina loo xaqiijiyo dadkaasi waxay qabaan. Mas-uuliyiinta lagu wareejiyey qalabka caafimaadka ee lagula tacaalayo caabuqa 19 ayaa dowladda federaalka ugu mahadceliyey daawada iyo qalabka caafimaad ee qaybta ka ahi qorshaha xakamaynta caabuqa 19 ee dalka loogu talagalay. Howlwadeennada farsamada ee magaalooyinka dalka geeyey taageerada xukuumaddu ku xoojinayso awoodda xakamaynta caabuqa 19 ayaa sidoo kale socdaalkoodu salka ku hayaa inay qiimeyn ku sameeyaan xaaladda guud iyo xarumaha loo qorsheynayo in dadka lagula tacaalo si loo ogaado baahida jirta looguna qorsheeyey taageerada dheeraadka ahi ee ay u baahan yihiin. Isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan gobollada qaarkood daawo gaarsiiso. Dagaal khasaare dhaliyay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, isla markaasina laba ciidan oo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa juf isaga dhigay gudaha magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa iska hor imaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay ku dagaalamay iskooyska Darboonka ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaare, dhimasho iyo dhaawac baleh, walow aan laamaha ammaanka aysan si rasmi ah u soo tabin khasaaraha rasmiga ah maadaama dagaalku in muddo uu socday. Dagaal oo muddo kooban socday ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa booliiska ee ku sugan kontaroolka Darboonka iyo sidoo kale ilaalada guddoomiyaha maamulka degmada Hodan ee Cabdixakiim Dhagajuun, isla markaasina halkaasi dagaal jidbaxa lagu murxay isku qaaday. Wararka qaar ayaa sheegaya in rasaasayntaasi ay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen qaar ka mid ah ilaalada guddoomiyaha Dhagajuun, kuwaas oo haatan lagu dabiibayo xarunta caafimaad ee ku taalla magaalada caasimada ee Muqdisho, isla markaasina dhimashada aan si rasmi ah ilaa iminka la soo dabin. Sidoo kale waxaa goobta gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka oo ku guuleystay inay kala qaadaan ciidamadaasi isla markaasina kala dhex galaan. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dagaalka u dhexeeya labadaasi ciidan, balse waxaa loo badinayaa in isfahan waas oo kala dhex galay labada dhinac islamarkaasina sidaas ay ku dagaalameen. Weli ma jiro sidoo kale wax faahfaahina oo laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixiyeen ee gudaha magaalada Muqdisho. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay iska hor imaadyada dhex maraya askarta dowladda ee ku sugan Muqdisho, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaraa rayidka islamarkaasina lagu dul dagaalamayo. Ma aha markii ugu horreysay bishii lasoo dhaafay ama bishan bilowgeedii ayay ahayd markii ciidamo aad u fara badan halkaasi dhowr habeen ay isku dagaalameen islamarkaasina saraakiil sarsare kale dileen. Booliiska iyo militariga ayaa isku awood sheegta markasta iska hor imaadaan gawaaridooda, islamarkaasina halkaasi shaki ahaan ay ku dagaalamaan. Dhinaca kale, mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo saaka xaaskiisa ku dishay magaalada Muqdisho, warar lagu kalsoonaan karo oo aan helayno ayaa sheegaya in saaka guddoomiyaha waaxda halgan ee degmada Dayniile lagu dilay gurigiisa, waxaana dilkaasi geystay xaas uu qabay sida uu noo sheegay xubno aad ugu dhadhow guddoomiyaha, isla markaasina baraha bulshada qaarkood lagu faafinayay. Guddoomiyaha waaxda halgan Cabduqaadir Hooldibi ayaa dooreey ay ku dhufatay xaaskiisa kasoo gaaray dhaawac culus ayaa loola cararay isbitaalka Digbir, halkaasi uu markii dambe ugu geeriyooday dhaawaca soo gaaray ayaa layidhi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sida uu dhacay dilkaasi saaka loo geystay guddoomiyaha waaxeedka halgan ee degmada Dayniile, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in guddoomiyaha xaaskiisa dishay xilli uu ku sugnaa guriga haweeney ay kala tageen. Maamulka degmada Dayniile iyo taliska booliiska ayaa weli ka hadlin dilkaasi dadka badan ka naxeen ee saakay ka dhacay degmadaasi Dayniile, waxaana meydka guddoomiyaha la dilay loo qaaday xarunta CID islamarkaasna lagu baarayo. Haweeneydii dilka u geysatay saygeeda Cabduqaadir Fooldibi ayaa la sheegayaa inay baxsatay, waxaana socdo baadigoob ay ciidamada booliiska ugu jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen isla markaasina maxkamad u soo taagi lahaayeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo magdhow lacageed ka doonaysa xubin ka tirsan shaqaalaha filla Soomaaliya, warqad ka soo baxday guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda isla markaasina lagu socodsiiyey xafiisyada hanti dhowrka xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa magdhow lacageed loogu dalbaday mid ka mid ah shaqaalaha xafiiska madaxweynaha. Yuunis Xasan Xuseen oo ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ayuu guddigan ku eedeeyey inuu mushaar ka qaadan jiray laba xafiis, sidaa daraaddeedna laga rabo magdhow lacageed. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Yuunis mushaarka uu ka qaadan jiray xafiiska madaxtooyada uu wehliyey mid kale oo ka qaadan jiray hay-adaha qaxootiga barakacyaasha qaranka, taas oo ay ku tilmaameen sharci darro. Guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ayaa qoraalkan ku sheegay in haatan la go'aamiyey laba qodob oo kala ahi in Yuunis laga joojiyey shaqada xafiiska madaxtooyada Soomaaliya si loogu fogaado laba mushaar qaadasho kale, taas oo ah musuq maasuq, iyo in uu bixiyo lacagtii uu mushaar ahaanta ugu qaadan jiray xafiiska madaxtooyada, taas oo dhan $6,352
iyo 80 senti ayaa la yiri. Ugu dambeyntii waxaa lagu yiri qoraalka guddiga waxaa lagu socodsiinayaa in uu bixinayo lacag uu ka qaatay xafiiska madaxtooyada boqolkiiba boqol si loogu shubo qasnada dowladda, isla markaasina taasi ay tahay mid sharci darro ah. Si kastaba ha ahaatee, ninka madaxtooyada u shaqeyn jiray ayaa laba mushaar ka qaadan jiray, isla markaasina taas ay tahay mid meelkudhac weyn ku ah xafiiska madaxweyne farmaajo.